مناسبات بلادنا لغو قبطي هوتيل كافية مقالة برعو يا لغو شاعين يي مشرح نمادة عبدالغاني عبدالله أحمد أو تاغن قولها ديغان كي دقمة برعو يسيدو كلا مشرح مهد أحمد كاهين أو تاغن قولها وكيلة دا سومالي لان كان شرحان قبل كاتوغلير وحانا مداشا لغو شاعين يي لبداني مشرح كهاللي حلدبان محمود حسن دقلاب وا حلدبان كغوريس كوديب كوغو ريتشي مشرح عبدالغاني بوس كاسي وبرنين دونو صلاة الدين عقال هاوين دانيرو يمر تشرف كلا وحانا يدمان توتسيس كوميدا وبلان قاديني دوران دونان اسلام مركاسين بربرستاغي دونان وحنا كم ذا هذا اللذودي؟ لبدا حلبان أيو فقر شيمي أيو هوشو ذا ما تعرف نقوله ده بدن باخارك كي كلو ماي ده بدن باخارك هذا أو دللي يرى أو فر بدن وح أن قادن قلدة ولا تدا وح لدون يعني كي هذين ورسينه إن كارك خلقاته وقت يلا سميي ee diiwaangelinta loogu tala galay waa 4 casho hadii qofku kuyuuga diido deenimankayna u balan qaaday soo saari karimayno halkan musharaxiinta waxa soo taagay soo xushay beesha la yiraahdo gaashaanbuurta xirsi ismaan ee baahirsi iyo reer abdi xirsi waxaan u soo xulay oo ku soo xulay tayo aqoon karti iyo hufnaan baan ku soo xulay xildhibaankii hore ee reer kura waa wada garanaysaan waa ninkii burca nuuriyey ee nuurka maanta ay leedahay u sameeyey maxamuud xasan maxamuud axmed xasan dhagalaab ma aha musharaxiin reerkan oo keliya loo wado waa musharaxiin degmada burco gobolka togdheer iyo somalilan aynu u sharaxnay weeye marka waxaan kula dardaarmayaa beelweynta iyo beelaha kale ee jumhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Toldheerba waayo macal gobolaha loo xisaabtamaayo inuu kaarkaad u qaadano en sida halkaan ku arkaysaan Cabdiqani de wuxuu bedeli doonaa hal door Maxamuud Dagalaab nin wuxuu sharaxay waxa weeye waa dawladda dhaxa weeye Soomaaliland oo matalaya marka waxa la rabaa inuu cadaalad sooro ka xildhibaanka deegaankayna waa Toldheer ayuu xildhibaan u yahay kaasna waxa la rabaa isna mid goolba inuu xaq sooro oo cadaalad ku shaqeeyo waxaan u leenahay ilaahay dhammaantiin xilka aad doonteen allah idin ku istuudo anaguna waa idin baariganna ee loo soo ogay inay ka qayb galaan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee ay soo saareen ardaaga reer cabdi xirsi iyo baha xirsi ee ay isku waafaqeen ninka la yidhaahdo mahad iyo cabdiqani ayaan u hambalyeynayaa akalaadkii soo xulay ayaan u mahadnaqayaa ana kula hadalnahay bulshooyinka gobolka Togdheer waan idinka gudoonay waana hambalyo waana idinka mahadcelinayna labada murashaxna anigu hambalyeyn maayo waan u ducaynaya xil weyn baa sugaya xilkaasi hambalyo ma mudna laakiin wuxuu mudan yahay in loo duceeyo waxay qaadeen xil bini aadam labada nin maanta looma kala hadhin 19aad oo qoro ma aha heber yoonu soo dhanbaa dooraysa waxay ku dooranayaan sidii hore ina dhagaalaa wuxuu soo qabtay mar hadii reer labadaan in ay soo xuleen ayaga waa anagu waan la dooranaynaa waaba isugu tagana yaa dadka qaar la waayin sidaa aynu ugu soo shashay iyagana aan waxba qabanno waanaynu ducaynaynaa ugu dambeyntii waxaa halka ka hadlay musharrax Cabdiqani Cabdillaahi halka musharrax Mahad Axmed Kaahin uu ku maqnaa dalka dabadiisa waxaan idinka mahadcelinayaa sida aad u soo ajibteen xalfadan aad iyo aad baad mahadsantiin waxaan idinku darayaa mar labaadka kaarka codbixinta maalin baa jirta fartaayar lagu kala baxayo waxaa idinka rabaa fartaayarad ugu yiri salaaniga anigoo ka wakiila Mahad Axmed Kaahin oo runtii maanta inaga maqan horena odayaashu u sheegeen waxaan idinka mahadcelinaynaa mar koobaad iyo mar labaadba sida sharaf sale ee aad u ajiibteen
أقبل كنا نودين صوف ذنّي إيه هاوشي نيجو صوت ضايع ذن ونودي كم هذا اللي مركو بادي مر الرضبة محمد سعيد كحنوك تلفيشن كعالم جبتعس برعاء كمال حاج عبد الرحمن وركة تلفيشن كوريال برعاء.